maanta ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho kadib guushiisii kursiga tirsigiisu yahay hoob 64 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed ibraahim cali maxamed cajiib ayaa dhowaan ka soo muuqday kuraasta baarlamaanka 11aad ee doorashadoodu ay ka socoto guud ahaan dalka xildhibaan cajiib oo ka mid ah xildhibaanada 4 sano ee soo socota deegaanada galmudug ku matali doona baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho waxaana soo dhaweynta xildhibaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maamulka gobolka banaadir dhaqan waxgarad haween iyo barbaarta gaashaaman soo dhaweynta xildhibaanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beesha waciisle maxamed cabdi shido iyo guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma caamir jikiti inta ummadu ka kooban tahay maanta oo dhan aad taagneedeen cid meeshaan u lagu keena idinka mid maahan cid waliba waxay ku timid ixtiraam ciddii mas-uuliyad uga soo qayb gashay ciddii saaxiibtinimo uga soo qayb gashay ciddii sokeynimo uga soo qayb gashay cafwan salaadiinta soomaaliyeed oo inta badan madaxda xaggooda ay ka timaado oo goobjooga dhammaantiin iyo xildhibaanka maanta aan isugu nimid oo waxa uu yahay maanta aan laydinkaga sheekeyheen mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celihaynaa inta aniga aan ku leeyahy waa mahad celin hadal kale maanta igama fura meesha aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin bacdi salaan xildhibaan maxamed ibraahim waxaan leeyahay maxamed cajiib kusoo dhawow magaaladaadii aad horeyba ugu tirsaneed annagoo maamulka gobolka banaadir dhammaan bulsho weynta reer muqdisho waxay ku leeyihiin soo dhawow xildhibaan u qalma ayaa tahay hogaaminta dalkaaneeti wax badanna aqoonyahan ah wax badanna ka soo shaqeeyey annaga saaxiibka gaarka ayaa noo tahay walaalka gaarka ah aadaana kuu soo dhaweyneynaa xilku culus oo lagu magacaabo allaha kuu fududeeyo dhankooda ah mas-uuliyiinta iyo dhaqankii kale ee ka soo qayb galay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaanka islamarkaana cajiib oo kale ay ku faraxsan yihiin inuu ka soo muuqdo baarlamaanka soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaan baarlamaanka soomaaliya inaad ku biirto muhiimay ummadweynta soomaaliyeed u tahay waxaad tahay nin wax og waxaad tahay nin aqoonyahan ahoo qiimo leh waxaad tahay nin firfircoon oo cilmigu inuu caqli wataa la rabaa caqligiisa cilmigiisuba ayuu maaragtay ku mudan waxaan u mahad celinaynaa bulsho weyntii soo dooratay ee uu horkacaayey suldaan maxamed cabdishido waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto u baahnoo dee galabta waxaa laga dareemayaa soo dhaweyntiisa waxqabadkiisa iyo waxa uu noqon doonaya bulshadan waxa uu ka dhex ahay marka haddaan reer galmudug nahay annagu waxaan aaminsannahay inaan soomaaliya usoo dirnay nin dhallinyaro ah aqoonyahan ah dadkan waxa ay u baahan yihiin fahmi kara oo intii uu jiray ku dhex jiray wey meel la kala maraa la la'yahay waa ku faraxsanahay walaalkii saa samaystay dadkaas maxamed waa nin oo dowlad ku dhashay dowlad yaqaana ah marka faamiligiisoo dhan dowladiisoo ahaayeen marka waxaan rajaynayaa inuu qaranka wax kala qabto not only qabiil not only maxaa la dhahaa faamili laakiin uu ka sarreeya ugu dambayntii xildhibaan maxamed ibraahim cali maxamed cajiib ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey duubabka saraakiisha dhallinyarada maamulka gobolka banaadir haweenka suldaanka guud ee beesha saxaafadda iyo dhammaan inta halkan joogto qof walba maqaamka uu ku fadhiyo aan ku salaamaya uguna mahad celinaya intaas kadib runtii farxad gaara ii tahay aad baa u faraxsanahay sidaa ii soo dhaweyseen wanaagga iyo qalbi wanaagga ay muujiseen safar dheer oo soo socday sanado a maanta aa soo gabagaboobay maalintii khamiistii markii natiijada doorashada soo baxday taasna waxaa waaye anigu farxad gaara ii ahayd waxaa si gaara ugu mahad celinaa guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo doorasho hanaankeeda lagu wada qancin karo
inoo qabtay hay-adihii ku shaqada lahaa doorashadaas hanaanteeda daadihinaya oo ugu horeeyo prime ministerka dalka oo daadihinaya doorashooyinka dalka ergadii isoo dooratay bulshadii kursigaa iska lahayd dhammaan waa u mahad celinaya mahadtaas waxa waaye si gaara aniga farxad gaara ii tahay halka ugu dambeyso fariinta aad dhallinyarada soomaaliyeed u diraa waxay tahay dhallinyaro adaalina aanan iyo jabina aniga kursigan shan sano ka horaa soo doonay ma aanan heli qadar rabbiga ku waayay shan sano kadibna ilaahay haddana qadartiisa ku helay marka qof kasta oo dhallinyaraa waxaan ku dhiirigelinayaa hamigiisa inuuna ka niyo jabin adhowaata a dheeraada waa gaaraysaa aniguna farxad gaara ii tahay ilaahay waxaa ka baryaa waxa la iiga filaayo filashada bulshadeedii kii ka soo dhalaalay ilaahay inuu iga dhigo maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho